إذن كوشة جاي أمر لعب برنامج كذا كوشة جاي برنامج كحاجة جل قيب جليا عمر الشيخ نور حسين ورماه ديفيد هاد ولا صعده كان ترسن شبه اللي نوحى عن وحكوي دين دونا وسليجي دونا بل هل سنة يدور مع المتكدب محاهر مرة وروش كوكسم يدولان كوكا دلك يوكرين هل كيح على دمريسة دول ده عالم كاستريح كده حقيقي أرمها كوكا من دولان كاسو إذل أيان وحكوي دين دونا عمر الشيخ نور حسين أستاذ سولو برنامج كوردون روشكو أفري لباتن كي بيشي فبروري لباكون لبيا لباتن وحو دولان كو قاضي دالكا يوكرين وحان اقنا هاي بيشان أفري لباتن كي دي إلا ديجاي سند قوري دي كسو ريكتي محا اسبدل هالكاسن أنا ما سنت هاي أن روشكا دقالك يوكرين وحو كون نقضي لفضون كشي وحسن فيلين أيو كلا كل مي دقال كان هدف كيسي مركي هورا وحوها مدو كوبان إن يوكرين لغو سو جبجبجو روشكا markii uu barbar dhigay awooda isaga uu leeyahay imida Ukraine ayaa qorshihiisa wuxuu ahaa maalmo inuu ku qabto dalka Ukraine daanka gusha karo maalmo kooban si wanaagsan hadafkiisana uu ka xaqiijin karo gudahaasi laakiin waxay ku noqotay wax lama filaan ah dagaalkii waa uu balaartay waxa uu ka gudbay gobolkaas iyo xuduudihiisa ba uu noqday dagaal caalami ah oo gaaray shanta qaaradood ee adduunka oo dhan meel waliba saameyntiisa sanad guuradii koowaad ayaa Ukraine xustay dagaalkaasi intii uu bilowday Ukraine waxay sheegtay guulo waaweyn oo xagga iska caabinta inay ka sameysay ruushkana dabar jab xoogan ayuu kala kulmay dagaalkaasi ma uusan u dabaal degin Putin sanadkii koowaad waxa laakiin uu bedelay istaraatiijiyadii militariga iyo taliskii hoggaaminayay ciidamadii Ukraine joogay isagoo hadafkiisu ay tahay inuusan ku sii daba dheeraan dagaalkan oo sanadkan gudihiisa uu kusoo afjaro sababtoo ah ruushka waxa uu ku waayay Ukraine naf iyo maal iyo go'doominna waa uu kala kulmay oo caalamkii oo dhan laga go'doomiyey dowladda Ukraine waxay heshay taageero aan la malaysan karin oo reer galbeedka ay u fidiyeen haddii ay ahaan lahayd mid military iyo mid dhaqaalaba taas ayaa waxay socodsiisay oo ay shidaal ku shubtay Ukraine inay isceliso cageed ay ku istaagto raashkana ay awoodiisa tusto in laga adkaan karo Ukraine dagaalkeeda waxaa Mareykanka uu u adeegsanayaa inuu ka dhigto gacan uu ku dharbaaxo ruushka si dalalkan ku hareereysan Ukraine uusan u gaarin ruushka awoodiisa maadaama Mareykanka Poland iyo wadamada Czech Republic ciidamo ay ka joogaan saldhigga uu ku leeyahay haddii Putin uu ku adkaado dagaalka Ukraine waxay ka dhigan tahay Yurub oo dhan inay khatar ay ku jiraan oo Ruushka khatar ugu jiraan ay u gacan gali karaan si aysan taas u dhicin Mareykanka qiimo kasta ayuu ku bixinayaa in lagu joojiyo uu difaaci lahaa Yurub Ukraine uu difaaci lahaa Yurub inteeda kale dagaalka san u gaar lahayn madaxweynaha dalka Mareykanka Biden boqosho lama filaan ayuu ku tagay Kiev lagama filaynin boqoshadiisu waxay soo jeedatay indhihii caalamka oo dhan maalmo ka hor inta uusan dagaalka galin sanadkiisii koowaad waxana boqoshadiisu waa ahayd mid ugu muujinaya Ukraine taageerada iyo garab istaagga Mareykanka wuxuuna ku dhawaaqay 500 oo milyan oo dollarka Mareykanka oo militariga Ukraine ugu deeqay horeyna aad u sareeya wuxuu kala u sheegay in uu siinayo diyaaradaha uu dalbaday F-16ka wax duqeeya horeyna waxaa u jiray process taangiyo nooca ugu dambeeya inay helaan Ukrainiyiinta dhinaca marka dagaalka gudihiisa haddaan u laabano waxa uu xooggiisa ka socdaa hadda magaalo intaadan ustaad gudaha dagaalka u laaban waxa cajiib ahayd madaxweyne Biden inuu Poland uu markab kasoo raaco tareen kasoo raaco oo 10 saacadood u socdo dhulka uu ku maray haddana magaalooyinkii duqeymo ay ku socdeen meelo u dhow iyo meel la mid ah Ukraine oo Kiev oo inta badan uu ruur ka geystay duqeymo uu geesinimadaas madaxweyne Mareykanka ku dhiirada ayaa waxa ka taagan Sweden badan waxa ka weyn danaha uu ka leeyahay Mareykanka Ukraine qatarta uu geliyay Biden naftiisii sababtoo ah ruushka Ukraine waa meesha kaliya hadda Mareykanka uu kaga adkaan karo dagaal ahaan awoodiisana uu ku tijaabin karo horey ruushka sawir cabsile ayay dadku ka haysteen oo ah inuu yahay dal super power ah oo aan ciidana celin karin laakiin hadda
يوكرين أو كمدة دلالك أوجير قارد يوروب أي أحد روش كي يكون نقطة إنه قبضة من رونت أو كل راتين مركا بايدن سببته أو استعماله سفر لنا عركة هوذا يوكرين أردن أي حيران أو روش كي وحيران أو دقي مجوك تايك السودان أنا كبقى إنا دقي دقي وديار ديسي لسوري دو أنت بدن ما لحد يوروب كتك تا بوقنا يس يوكرين وحي مران بولن حدود إن عدولك وداعان ومجالات عاصمة أي ودودة هاي. إن دجال كمركا حتى وحوك السعودة مجاله استراتيجية أو بقمود لقوا مجاهبو مدة مال ما هالكاس أو إذا ماذا راش كا أي حريريين أو لين عوقوي كا أي بري أي كونفربا أي كتاعنيهم. وأي كودوميين. مجالات بقمود ومجاله استراتيجية أو معدن تلقى قضاء قبل كا دونيسك أي كتر سنت هاي. إن وأنا مجاله كمد إن قبل لا ودونيو بوتين إنه كجو يوكرين دونباس لسكيرادو بارك تارك مشغول يوكرين ينتنو حدون يان إن كل نبات أديجان هي الشدة مجالا دان صوت أو حي سكحرتا إن مجالا دان يو مالها كلا ودون يو لنا حدود بارك حتى إن مجالا دان هو الباب كلا جال جاي سنة كلا صوت عفي وإذا ماذا يوكرين حي قبس دان مجاله كرسون لقو مجابه ويانا كم يدهيت مالها بوتين ودون دبلوغا ساري ما يسكو حد با ما مقالوين كليهين حقايق وحكا قصيين ان وافر قبل دونباس مقا عقود بي وداقان او لوهانسكي مقالوين كان كلي لمان هوستاقا افر تن قبلنا افتي ايا كارنا عدي سند كيورة دمات كيسا او قصب احايد او دادك لغا قادي لكن شايو العام كمركات ايكتين دادك دقن افر تن قبل حدك روشكو كيالا وادت أصل راشيان لغض لنا وبدنا نكوهلا لغض راش كنا كوهلا راشيان فيدريشن كوهلا سكورين جري كوجيران ولنا وحي دوني جان إنه كمد هذا روش كاب إن تاسنا وحي كان تمرك إنه بوتين ودولان كو قادو يوكرين او داتكن اسميو مامول مدح بنان او موسكو هوستغا ان وحينو حسوسنا 2014 كي غوبلكا كريميا يوكرين كاترسنا سيدان او كلي روشكا ان قيدمديس اي غلين او اي كجيرين ماركا غوبلدان حدا دغالكا كسودا اي دونيا انو كجيرو وان استراتيجيت بوتن او عياريو او دونيو انو كجيرجرو او كوكلا قايبيو دلالكا كو حري رئيسان بالكنس كلاسكو أورنجري كتر سنانجري إن ودنكا راشكا أما بدوقي سوفيتكا ملحوينة إن بوتين وحودون جا إنه دبو سوعليو أود بدوقي سوفيتكا لدام جرتو أود قلبتكا أو مريكنكا أو هرمود ويهاي أود باريغانا أو روشكا يهاي وحا أو ربا مركا إنه كهرتاقو سامين تاميلتري يو مدى سياسة داد مريكنكا وكويالان يو دلالكا باريغا قاراد يوروب كويالا روشكا هوري أوغا ترسانان جري بدوقي سوفيتكا يوكرين يو جورجيا يو دلال كان كلابو حيك نبانا او نقضي مركا مامول كابوتين او وحو اوكا إلالينا يا عيدا مادا غاشان بورتا ناتو اني هالكاس اي تاقان سوابتو روشكا ودل فتسان أيضا بلارن أفضل إنسان نقص على لغو قصده مركا هدي عدو جيست حدوديس جوغان راش كفرد أمي الله وقطر أيو كجرا ساعة كستا إن لقب سنكرا وي مركا نيقنا مركا واحد جرتي إلا إيه سنة كقبديسي بشان إنتان كجرني كل ما بضان عاي جري وعالم كأهاي كي يقول دبي مركا سوق هذا نو منيج نشير باكا دعاي شركي أمنيقة شركي أمنيقة منيج محا يوكرين كصبح شركة سوكو أدن ان شركه waxaa tagay madaxweynaha ukraine selenski oo sidoo kale booqday dalal kale oo yurub ka tirsan oo ingiriiska baarlamaankeeda uu ka hadlay xitaa mareekanka uu tagay waxay ahayd socdaal uu taageero ku raadinayay oo hoggaamiyasha yurub ugu sheegayay in dagaalka ukraine uu san quseen ukraine oo kaliya balse uu quseeyo iyaguna yurub iyo mareekanka hadii la difaaco ukraine waxay la mid tahay in la difaaco dimuqraadiyadda caalamka hadii ukraine laga adkaadana waxay la mid tahay in dimuqraadiyad caalamka aysan ka jiri doonin oo ruushka sida uu doono uu ka yeelan doono en waxa uu u sheegay ukraine difaacideeda cid kasta oo reer yurub iyo mareekanka ba ina waajib ka saaran tahay wax kasta oo tasiilaad iyo xub iyo dhaqaale ay u baahan tahay ukraine in xilligan la siiyo si looga hortago khatarta ee ruushka
ان ودمه يوروب waa isla aqbaleen laakiin wali waxa ka cagajiday jarmalka oo diidan taangiyada inuu siiyo ukrain siiyo sababtoo ah waxa uu ilaalinaya dano gaar ah oo jarmalka uu ka leeyahay raashka oo ugu horeeyo gaaska dabiiciga ah ee laga isticmaalo jarmalka sida la socono jarmalka waa dalka ugu dhaqaalaha badan yuroob waana dalka hoggaamiya midowga yuroob een dadkiisuna ma doonayo in ay sicir barar dhinaca gaaska ay dareemaan oo kacdoon gudaha oo ka qasho marka gaaska ayaa ah mid ku haysa jarmalka inay wali ilaaliso ku qasbayso inay wali ay ilaaliso laakiin waxa dhan kale waxa leeyahay Faransiiska ruuxooda dhabka ma ahan aad iyo aad wadamadan jarmalka iyo Faransiiska waa aasaasiyaasha ururka midowga yurub waana dadka majaraha u haya siyaasadda midowga yurub go'aanadoodana waa kuwa dhaxalgal ah oo saameyn ku leh marka labadan dal dhexdhexaadnimo inay ciyaaraan ayay doonayaan oo ay dhinacna aysan la safan dagaalkan socda si aysan u waynin gaaskan dabiiciga ee raashka oo ay adag tahay meelo kale inay ka helaan Mareykanka hadii ay ku daydaan gaaskiisa ayuu isticmaali doonaa iyaguna meel cid ayay ku soo dhici doonaan marka taasi ka fikirayaa taasi ka fikirayaa mustaqbalka marka inta dhinaca kale markan ka eegno diblomaasiyada xaggeeda waxyaabo badan ka dhashay oo dagaalkan intii uu socday in wadamo waxa soo baxay xoogag loo isku saf ah soo baxday tusaale ahaan wadamo badan oo ka tirsan midowga yurub in ay saf la ahaayeen reer galbeedkii oo mareykanka iyagu ay iswateen si ukrain loo caawiyo wadamana waxay ka soo jeedeen dhinaca raashka soo jeedeen sida iiraan iyo shiinaha iyo kaleeto iyo wadamo badan oo dhaca bartamaha eeshiya dhaca bal xagga diblomaasiyada ka warran iyada maxaa soo kordhay maxaa isbedelay dagaalka ukrain dhinaca diblomaasiyada iyo dhaqaalaha caalamkaba saameyn ayuu ku yeeshay haddii diblomaasiyada aan ku horumarno ukrain iyo ruushka midba midka kale wuxuu isku dayayay inuu qaaradaha kale uu gaarsiiyo adeegiisa iyo wax soo saarkiisaba taas beddelkeedana uu ku qasbo inay dhinaca kale ay ka soo horjeestaan tusaale qaaradda afrika oo kale labadan dalba waxay ku qasbayeen inay dhinac la saftaan afrikana waxay istaagtay door dhexdhexaad ah iyadoo sheegtay dagaalka ka socda ukrain uusan ahayn dagaal afrika quseeya afrikuna ay dani ugu jirto dhexdhexaadnimadeeda inay nabadna hesho afrikana dalaga ugu badan qamadiga waxa uga yimaadaa wadanka ukrain iyo ruushkaba uga yimaadaa marka ruushka markii dagaalkan uu bilowday ukrain iyo mareykanka waxay isku dayeen inay ka go'doomiyaan qaaradda afrika oo ay ku qasbaan inay ka soo horjeestaan ruushka duulaankiisa ukrain laakiin waa ay diideen hogaamiyaasha afrika dhinaca qaaradda eeshiya oo kale iyana central ama bartamaha qaaradda eeshiya dalalka ku yaala horey midowgii soviyeetka uga mid ahaan jiray kazakhistan iyo tajikistan iyo dhammaantood turkmanistan dhammaantood waxay hadda mareykanka ku cadaadinaya inay ka soo horjeestaan mareykanka cadaadinaya wasiirka arrimaha dibadda mareykanka blinken ayaa maraya wadamadaas ayuu la kulmayaa madaxdooda waxaana uu ku qasbayaa inay joojiyaan taageerada ay siinayaan wadanka ruushka dhinaca kalena waxaa jira wadamo waaweyn oo quwadaha caalamka ka mid ah sida shiinaha indiya oo kale oo taageeray ruushka sheegayna gaaskiisa inay iibsan doonaan kadib markii la go'doomiyey oo suuqyada caalamka cunaqabateen laga saaray shiinaha wuxuu ciyaarayaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga maadaama mareykanka cadaawad kala dhexayso ruushka waxa uu la saftay ruushka si ugu jabiyo mareykanka marka hadda waxaa soconaya marka dagaal geopolitics ah oo loola siyaasadeed juqraafiyadeed ah oo wadamadan kale caalamka ay ka leeyihiin dano iyaga u gaar ah oo ay ku taageerayaan ku soo gambanayaan taageerada marka mareykanka wuxuu uga digay shiinaha hub inuu siiyo already mareykanka xilli horeba waxa uu faragelin ku hayay shiinaha iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa bilowsi ay booqatay taiwanafyankii hore golaha wakiilada taasna ay u muujinaysay dowladda mareykanka inay taageersan tahay madax banaanida taiwan aad bay uga caraysiisay arintaas shiinaha shiinahana waxay hadda ku qasabtay inuu ruushka taageero waxayna sheegeen taageerada ruushka iyo xiriirka ka dhexeeya inuu yahay mid limit aan lahayn xad aan lahayn oo ay sii wadi doonaan xasraasna waxaa sii kordhiyay baaloonkii maalmahan basaaska loo isticmaalayay saldhigyada mareykanka oo qaarkood lasoo riday dowladda mareykanka
dagaal ganacsi ayaa sidoo kale kala dhaxeeya Shiinaha oo waati Trump xilligii uu joogay maamulkiisa canshuur xadhaaf uu ku soo rogay badeecooyinka Shiinaha uu sameeyo dagaalkaas wuxuu isku bedelay mid diblomaasiyadeed hadda oo labada dal xiriirkooda diblomaasi ayaa aad u xumaaday waxayna qarka u saaray inay markaas ay meel ka baxsan dalalkooda ay ku dagaalamaan ruushkana waxa uu la xirtay oo saaxiibo ka dhigtay dhammaan dalalka Mareykanka cadaawada ku ah hadii ay ahaan lahayd Iran Kuuriyada Waqooyi Kuuba waddanka Shiinaha iyo dalal kale oo Aasiya ku yaala ruushka waxa uu ka gadayaa siyaasadiisa waxa uu doonayaa inay dalalkaas ay xulafo sameystaan oo istaraatiijiyadeed oo looga hortagayo saameynta military ee siyaasadeed ee Mareykanka ku leeyahay madaxweyne Putin wuxuu helayaa saaxiibada Shiinaha Hindiya saaxiibadii uu lumiyay Mareykanka ayaa wuxuu ka faa'iideysanayaa hadda inuu kasbado isaga oo xiriir dhow uu la sameeyo dadku wax isweydiinayaan usad xagee aaday siyaasadii Israa'iil aan Israa'iil waa budag gaar u tuman oo bariga dhexe taala oo qadiyadeedu ay tahay mid ku kooban Falastiin oo kaliya halkaas oo dhaaflaada halkaas ay dhaaflaan sababtoo Israa'iiliyiintu oo din ayaa ku taagan iyo waran Falastiin xageeda ah halkaas ka mid ah mushkilad joogto ah ciidamadooda maalin kasta isku dhacay ayay waxay daanta galbeed ka wadaan oo ay ku xakameynayaan marka Israa'iil teeda ayay ka badin la'dahay waxa u sii dheer qatarta Iran ay ku hayso oo gobolkaas inay ka tirtirto gabi ahaanba oo Mareykanka laakiin uu ka guulgulayo oo ka hortaagan yahay marka Israa'iil ma ahan dowlad aad u ballaaran oo meel ka baxsan bariga dhexe ay saameyn ku yeelan karto sida dagaalka Ukraine oo kale balse waa maamul yar oo Mareykanka ku hoos jira oo amnigiisa ilaalinaya timkaas uga faalqa marka uu ka faalqa marka saameyn ahaan xagga ganacsiga iyo militariga iyo siyaasadduba Israa'iil meel ka baxsan bariga dhexe maysan weligeed ku yeelanba Falastiiniyiinta ayayba tabar u laayeen halkaas ay dhaaflaadaan way ugu dambeyntii marka ustaad ee 2023 ku jirna 2023 soo bilowday dagaalkii hal sano iyo dhowr maalmood oo hadda uu sii socdaa oo maraya maxay tahay cawaaqib xumada laga dhaxli karo markaan ka eegno dhanka dhaqaalaha iyo dhanka diblomaasiyadda waa jirta cawaaqib mar hore la dareemay oo xagga cuntijarida caalamka hadii aan tusaale usoo qaadano Afrika oo inagu aynu ka midnahay Soomaaliya gobolka geeska Afrika 20 milyan oo qof ayaa ku gaajaysan oo cuntijari haysata wadamo badan ayaa jira oo Afrikaano iyana aad ugu tiirsanaa qamadiga Ukraine oo markii dagaalku uu bilowday uu joogsaday qudhaada markaa eegtay suuqyada sicir barar xagga maciishada ayaa ka jirta oo qutul daruuriga waxyaabaha la cuno sababtuna wax kale ma aha cid walba waxay ku sheegaysaa dagaalka Ukraine dartiis inay wax walba u qaaliyoobeen marka saameynta cid walba ayaa gurigeedii ugu tagtay hadda dhinaca markii dhaqaalaha laga eego xagga amniga Yurub oo kaliya ayay saameysay oo walaac dhinaca ammaanka qaba laakiin waxaa laga mideysan yahay dhinaca cuntijarida adduunka taas oo kaliftay in Turkiga uu dhexdhexaadiyo Ukraine iyo Ruushka in qamadiga si nabad ah tikadaha Ukraine uga soo baxaan oo la geeyo meelaha gaajada ay ka jirto iyadoo WFP loo marinayo hay'adda cuntada adduunka marka dhinaca militariguna iyo diblomaasiyadana waa mid aan aad u jeedid oo Mareykanka uu xood xoodanayo dalal badan oo xor leh oo gaashaan boorsi uu sameynayo oo ka baxsan qaaradaasi Yurub sida qaarada Aasiya oo kale iyo Afrika oo kale waxa saameyn ballaaran uu ku yeeshay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya si aad 100% qaarada Yurub oo dadka Yurubiyanka ah gaaskii cuntada ay ku karsan jireen qiimihii ay ku iibsan jireen ka hor dagaalka Ukraine oo afar jibaarmay taas oo keentay qalqal dhinaca dhaqaalaha iyo nooshaba inay ka abuurtay macnaheedu 10 doolar hadda shalay kala bixi jiray maanta 4 doolar marka dawladihiina waxay xakameeyeen la'yihiin shacabkoodii baahidoodii cid walba waxay la kulmeysaa cadaadis u gaar ah oo kaga imaanaya saameynta dhaqaale ee dhinaca Ukraine oo shacabkiisa ay ku yeelatay wadamada reer Yurub waxay raadinayaan gaas meel ka baxsan Ukraine inay ka helaan iyo Ruushka oo Afrika oo kale ayay u soo jeesteen laakiin waqti badan ayay qaadanaysaa in gaaska Afrika
لبروسيس كريو هشوسيس سوساريستيسا ولو مريكم ولوكول ماي مصر ورماس وكلاك وهاللي أسكرتيسا وحاو كدقي بوتن هل مليون أو أسكري روش كوا دلكا وعيدا كبدان حلقان عالم كدلالكا كجرا وحاك لو روش وكبحي مدحوين بوتن هشيسكي أحدقي حكمين تهوبكن يوغليركا تاس أو كانت عبسي أحلكا واستعمالكا دام هشيس علينا يسنجرين إيو قوانين علينا يسا مركا بوتن وحاكاقو عن قيمة كستا oo ay ku qaadato sanadkan inuu soo gabagabeeyo dagaalka Ukraine xitaa waxa laga yaabaa inuu adeegsado banbaanooyinka clusterka ee wax gumaada ee uu adeegsaday dagaalka Syria ee laga mamnuucay saaxadaha dagaalka adduunka ee marka Putin waxa hadda horyaala hal ikhtiyaar oo ah Ukraine dagaalkeeda inuu iska soo afjaro هدف كيسن او كغارو لكن هدي اوسن هدف كيس كغارين دغالكن او سي سوقدو فشل كون غونيسا فشل بربر كو ايمان دونا روشكا مادام هدا روشكا ان بنغياديسي لغا جوجي اديك سويفتكا واخ لاغو حويلو او اي تي ام كلعقت لو ولا سو بخي ايران لسمي سنه مال مدويت حريركاس لعقتي سنه قيمه دحا كو تيميد غاسكيس عيد ايبسته او وايي دونيد او دان لغا غودوميي مقاليهيسي او هوس او سي بخايو حتى مواطنينتي اي كعرريان دلك روشكا او دلال كلا او اسك ديبيان ماركا وانو توس ديقدل وا ولا غلاسي او دمستر دغالك يوكرين عيد كاستا ان كما هور استاغي كرتو انو اديكسدو ماركا خوبكا نيوكليركا أستاذ أدوما حسنت أدوما حسنت سيدوك أمر شغنور حسين أيوه هاي أرميها الدبدة شبه الأغابشان أرميها سيدوك إيجيني وردونا يا صاحبي أرميها سعوتان